Soomaaliland uu ka dhaco isbeddel heer waxaan u soo maray iyadoo oo aan isuurtagalahay inaan halkan imaaday inaan intaaniini u kaliya adeegay saf dheer galay kaarkii codka soo qaatay bal inaan codayaan isbeddelka qayb ka noqdo insha allah waxaan rajaynayaa in allah naygu simo maalintan codkayga dhiibanayo oo aynu kaynu u aragno inuu ku habboon yahay iminkanaan aynu garanaynaaye أين إن شاء الله تعالى نساري دونه ما ندلين عيد ما ندلين دنبي ما ندلين دنبي إلا ما نهين وحالي أنا وحن سميه ميتشل كلي يوم وحيد أفكار تيدي فكر كيغا دستوكو يب دمانت قادية حرية ديدان حق أولاي أونين غارة سيغارة أوقنن دنبي لنا كومن نقوم كتير قفك هذا اللي فكر نقوم إذا كان فكر دواناته وين وحنو ما هاد غالين إياه دمان بمسؤوليين تا يتاقر ياشا يمدح وصارة أولوكا وين كاه أو حسبك كامبا وحن هذا هو أنا نقول إن إلهي كسف بدميها محمد حاشا عبدي إيو بدمي بحجانك عبد الله دارة وحال كان كل سجن رجيه ولا قيمة بدن حل دبار مضي كلها وكيل لضا ودال دارية ولا كان قال لك سو برشيسيا دول مجي حرجة دول مجاها واحد شوقة أصحاب كلا أفراد بدن يمسؤولين سرسرة أو وينها كاها قري غنى ذي ذي هل كان فديا رجع سرهم تيوا وذا مشاهدين وحلا يحليا لمسباتين ما شاء الله أدو ما سنتي وح بدن أي كيس كي جسك بدلان لها هدي عن قري غن على إيه مبارك فلاقي بلا دفع أنا جرب كي ياهين وأنا ذي ما هاد غلنيا وحلا ما غلنيا غدو الباء دول مجديدة تعدي جديدة كسور شيء isawood sheegasho iyo caburin iyo tacadin Soomaaliland gudaha ka dhaco dad kasto cadaalad darro tii maya caburin tii maya wax kasto sharqigeenni aanu ogolayna si cad u diiday iskay garab taagtay garbahaygan ku duulay madaxay dil qodbadii ahayd maalintaan codka lahayn walaal waa mahadsantii saxaafada si gaar ah inay ku mahad qalinaya anigu horta shantii sano ee dambeysay wadanka anigoo sidan maanta idin hor taaganahay maalmanin oo xurriyadaas haysta ugu sabab kalena dhumasho wadankayga ugu maalimanaynin ama maan diidaynin meelaha qaar inaan tagaamo waxyaabo fara badani iigamay hor taagnayn wax fara badan cid maan dilin cid maan dhicin dembi maan gelin dembiile maan ahayn waxaan yeelay waxaan sameeyay may jirin kaliya waxaad afkaartayda iyo fikirkayga dastuurku ii damaanad qaadiya xurriyadeedan xaq u leeyahay oo nin gaara si gaara u qancin dambiile la kuma noqon kartid qofka hadda la fikir noqon wayd ka fikir duwanaato iminka na waxaan leeyahay marnaba Soomaaliland gudaheeda ma aqbalayna inay suurtagal ka noqoto inay dhaqan waxaan shardigu ogolayn ii qabta ii xira iyo ii xukuma iyo ii haya halkan insha allah tacaala kama dhacayso mana yeelayno waxaan shardiga ka baxsan oo aanu shardigiino ogolayn dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin waxaan markasta xusuusanahay oo anigu xabsiga inaan galay oo ka soo baxay waayo aragnimaan kala soo baxay mooyaane wax kale runtii oo saameynay igu muuyeelan saameynta si aan kala soo baxay waxa weeyaan kuwii aan anigu meesha kaga imay xabsiga waxaan kaga imay dad badan oo cod lahayn dad badan oo siyaabo kala duwan ku xidhan dad badan oo runtii aad habeenkii ku soo salaleysa xaaladahoodii markaad dib u xusuusato kuwaasaan doonaya inaan wax badan insha allah intii awoodida karaankayga aan ka qabto kuwaasaan doonaya inaan dadka kula garab kula noqotaan aan ka shaqeyno in badan oo xaq u lahayn inay xibnaadaan oo wax fudud ku xidhan ama siyaabo khaldan ay wax isaga daba mareen baan doonayaa inaan intii karaankeenna aynu qodan noqonayno caawino mar labaad baan mahadcelinayaa garyaqaankayga dhammaan garyaqaanadayda Soomaaliland inuu ka dhaco isbeddel heer waxaan u soo maray iyadoo oo aan isuurtagalahay inaan halkan imaaday inaan intaaniini u kaliya adeegay saf dheer galay kaarkii codka soo qaatay bal inaan codayaan isbeddelka qayb ka noqdo insha allah waxaan rajaynayaa allah naygu simo maalintan codkayga dhiibanayo oo aynu kaynu u aragno inuu ku habboon yahay iminkanaan aynu garanaynaaye أين إن شاء الله تعالى نساري دونه